maasantiin mudana gudoomiye xildhibaanadu waxay soo jeediyeen su'aalo iyo commentis iyo faahfaahin la xiriirta hindi sharciyeedka oo aad muhiim u ah waan uga mahadcelinayaa sharcigan sida waa si lagu kala duwan yahay dadkii hore oo xilligii hore soo joogay muhiimaddiisa si fiican bay u tilmaameen sharcigan waa aasaaskii dowladnimadeenna waay waxaana moodaa kor baan ka soo bilownay hoos baan hadda u daadegaynaa baasaboorka oo ahayd inuu ugu dambeeyo ayaan ka bilownay sanadkii hore national idgii waa la hirgeliyey wax labadaba waxaa aasaas u ah hindi sharciyeedka handa digista oo diiwaangelinaya qofku maalinka koowaad uu ku soo biiro dunida ayaa lagu diiwaangelinayaa waa weynaaday national id buu qaatay 16 sano meelahaasu gaaray dibadda u baahday inuu safro baasaboorkii uu qaatay sidaas hoose isugu taxan yahay laakiin annaga maadaama baahidu ay jirtay kor baan ka soo bilownay su'aalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah inta sanoo lagu hirgelinayo oo hindi sharciyeedkan uu ku hirgelayo wuu shaqeeyaa waa la shaqeeyaa dalka 35 degmo ka mid ah ayaa laga bixiyaa dhalasho laakiin yaa la siiyaa ilmaha yarka ah oo hadda dhashay lama diiwaangeliyo laakiin qof weyn oo adeeg u baahan baa la diiwaangeliyaa oo contingir la leeyahay hadduu dhashay hadduu warqadiisa dhalashada qaadanaya ama 60 jir ama intuu rabo ha jiro 30 gobolka banaadir 4 degmo ka mid ahaa shaqeysa puntland 5 degmo ka shaqeysa somaliland 9 degmo ka shaqeysa koonfur galbeed 4 degmo bixisa sarfiskan galmudug 5 degmo bixisa jubbaland 4 degmo bixisa hirshabeelle 3 degmo bixisa sidaasay marka degmooyinka waxaa la bixiyo dad khubarahan sharciga markaan diyaarinaynay u yeeranay oo EU da iyo kulliga African Union nooga yimid kulligood sharciga ma waafaqsana waxa la bixiyo dhan sababtoy tahay hadda inta tago waxaan ku soo qaadan karaa magacayga 3 maalmood kadibna waxaan ku soo qaadan karaa magac kale waxaan ku soo qaadan karaa waxaan dhashay sanad hebel waxaan haddana waa sanadkan rabaan qoranayaa hooyaan qoranayaa hooyo kalean qoran karaa dhammaan hadda dadka la bixiyo waa wax servicesska dowladda lagu bixiyo oo baasaboor lagu doontay inta badan dad waaweyn baan la siiyaa laakiin ilmaha maanta dhashay oo aad aragteen adduunka markii qofku uu dhasho shalay statistikada meeshay joogtay biri haddana dadka duwan baa la soo saaraya shaashadda la soo saaraya haddii la geliyo dalalka hadirtaan waxaad marka qofku markuu dhasho kani wuxuu hadda xiriir la leeyahay oo ugu weyn ilmaha dhalanaya meel kliniga ha ku dhasho isbitaal ha ku dhasho hooyo ha dhasho inuu waqti go'an lagu sii diiwaangeliyo isbitaalkana uusan ka baxayn asagoon la diiwaangelin taas waxay naga saacidaysaa qorshayaasheenna dalka imisa 6 sano kadib iskuul ayaa loo baahan yahay oo caruur ah oo sanadkan iskuul yeerka gaaraysa degme hebel meeqaa ka gaaraysa gobol hebel meeqaa ka gaaraysa dalkoo dhan meeqaa ka gaaraysa si qorshaha nationalka lagu daro muhiimaddaasuu leeyahay waxaan ugu talagalnay marka meequu soconaya ayaa la sheegay standard baa la sameeyey sharcigan waa standard buu u dhigaya afmadow kan laga baxsho iyo kan buulo berde laga baxsho isku hal standard baa lagu bixinaya isku hal nooc buu noqonayaa adduunka marka la geynayo safaaradaha ama meel kale la geynayo isku nidaam isku siba u diiwaan gashaya marka sharcigana wuxuu nidaaminayaa arrintaas wasaaraddu waxay qabanaysaa coordination maadaama shaqadan degmooyinku ay leeyihiin coordinationkii guud system guud oo shahaadooyinka ay ka daawacdaan loo baahan yahay tuulo kastaa la geyn karaa oo laga daawici karaa isbitaalada iyo meel kastana waa la geynayaa marka waxaan ugu talagalnay dadka xildhibaan nadiif u ahaa dadka nool hadda oo waaweyn 10 sano gudahood inay isku diiwaangeliyaan oo shahaadadooda dhalashada hal mar qaataan hal mar qaadashada waxaa loola jeedaa hadda waxaad u baahan tahay visa india visa ka dalbanaysaa waxaad qaadanaysaa shahaadatal miilaad baa la yidhaahdaa id maahan xaaji shariifow shahaadatal miilaadkii waaye shahaadada dhalashada taasaa loola jeedaa iyo shahaadatal wafaa
شهادة ما رأيت دي مشهدة إندي أذ في سكة دلبر إسا ورقد دلشا قادر إسا ولقا قادر يا أوريجينال باسبور با دلبتي ولقا قاد شغك لا دوبا هتي ولقا قادر يا حل مرباد كوبي كوبي قادا جيسني إسا وحي عندك دم بي سرعي أنا مركو هير قلو موادن كسي وفو هذا بيزنس بحد وبدان تاهي ورقد الله بحيو ريكور بولي يا هاي قفك مركاس اللي قليو وحي كدم بيا مقعيس وحبك كمان بدلي كرو دادي سنال شد وحبك كمان بدلي كرو فريهيس وحبك كمان بدلي كرو تاسنا وحي إن صان نغنى وغفكي والله باتن شهادة للشقات والله باتن مقعقات أي نقع كافي نيسا دوتك نول مركز تمان سنو قفك دشان وحالو تلقلي بيل قده يدينو اسكو ديوان قليو مين لنا هدا شرعي يعني وحوق سارا يا دوتك دلان ايه مركا لهير قليو قضبك لبي لواتنات قضبك صدني سجالات أيها الشيخ أيها أرمهاز هي أذاه كل دوان ولا الشيخ يحل بنا ذا قارئ الشيخين وعشقين كل دوان بليهن استاتيستيكا شقكم عليه مت كان وهي أدي استاتيستيكا ذلك صو صار يساجرت لكن ويدارين يسا حكت على كم بلقي قادر أيه سنة كاني مساد على تي مساد متي جور محاد عي محافرين دعي وحاسودان هل كم بلقي قادر أيه هي هذه الاستاتيس كذا فافين إيش تاني مركا إن الاستاتيس كذا وعي هي اللو كيدنا يحق تعدل كلية تاسنا واللو كيدنا يا نش هاي دي جوا كده ويا مركو قفكو وين هذا أو غنجار نقدو أيوه بلابا يا إنه قات لكن أنت كورسا أو عرورت ويا هو والد كقرية شهادة عند الله شذا أيوه كم بالمرة يا وحيد دوكمنت يوقف كسلوا بعده ID شقكم عليه ID ماهن ID جبيس بويا ID لما سمع سنكره هدول سنقفكو ودن على الشدي سهدول سودر ميد الله بعد مالك السوحال الشيعة نمبر دادت نمبر كدي مش شد الله كمجره والوسا بيراون لواتن مليم بامرين ناس ودن مليم بامرين مالك السنة والدي منايا حقت دي مش شد يدنا سيد الله الشيعة سيد ورقد على الشد لو بهني وكله أي قفك الله عاصيه اللي عندك موين كوا وكشف قال هاي aya qof kasto la aasaayo qabuuraha dawladda hoose ama maamulaysa aya warqadiina la siinaya si looga saaro listiga dadka muwaadiniinta oo nool oo aan lagu xisaabtamin oo la yiraado 300 kun baa dhimatay ama 200 baa dhimatay oo halkaas mar walba balance uu ka jiro een arrimaha adeega dadigista xamar waa ka bilowdu yiri arrimaha adeega dadigis waa standard dalko dhan een wasaaraduna coordination ka guud bay leedahay degmooyin koodan een arinta kale oo halkan imaaneysa waxay faa'iido kale u leeyahay marka doorasho goormo gaaraya cunug adeertan waa aragteen doorashooyinka dalka ka dhaca meelaha qaar kood arhur yar yar baa lagayaa sababtoo ah tahay record laga hayo ma jir cunugan yarka waxa la leeyahay wuxuu gaaray da'di cod bixinta ayuu gaaray laakiin marka dadigistan ay hirgasho oo nidaamkan uu hirgalo 10 sano kadib aan rajaynayna dhammaan xogtoodan inay wada gasho ama ka sokay hadii la boobsiyo markaas waxaa la og yahay sanada soo socota imisa qof ayaa da'da cod bixinta gaaraysa ma 500 kun oo cod ilaa xisbiyadu waa dhowta dad baan iska keenayaa meelo kale ka keenayaa waxa laga yahay dalka dibadiisa xitaa dad in laga keeno laakiin recordka ay dawladdu haysa waxa weey 500 kun oo qof ku biireysa dadkii horey u codeynay waxa ka haraya intii dhimatana waa ka sii haraysa marka faa'iidooyinkaas oo dhan uu leeyahay runtii muhiim buu noo yahay waana basekii la rabay in dawladnimadeena laga galo aad baa ID-ga iyo la isugu soo celceliyay xogta xaggee laga dhigayaa xogta waxaa la dhigayaa meel sharci aadan sixiseen baa jirta hay'ad baa loo xilsaaray xogta dalka oo dhan waxaa la rabaa markay hay'adaasi dhisato hadda dhismayaasheedii iyo qalabkeedii wixii baa socda dhismaha hadda loo sameynayaa weyn oo World Bank uu saacidayo dhammaan xogta dalka oo dhan meeshaas la dhigi doonaa halkaasana lagu kaydinayaa xogteena baasaboorka hadda dalka gudihiisa ma taalo marka waxay suurtagelinaysaa xogaha oo dhan meeshaas lagu soo aruursho qaxootiga iyo dadka dibadda ka imaanaya kulli sharciyaana waa xijaabaya marka dadkaadu ku diiwaan gashan yahay sharciga qaxootiguna wuu hirgalay qofka qaxootiga markuu dalka soo galo waxaa lagu talagalay barkoon barta ugu horreysa ka soo galo in laga diiwaan geliyo kadibna hay'adaha ku shaqada lahaa loo soo gudbiyo aad iyo aad baa u mahadsantiin xilwaana sharafta leh kulley faahfaahinta akhriska labaad iyo wixii la xiriiray noqonaysa 34 degmo adeega waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ku soo gabagabeeyo waxay tahay fiizaheena waxyaalaha fiizaheena inta badan wadamada qaarkood baasaboorkeena
أي ورقضها ودفتان فيزا ودالك مريكا وكمدي أما دالك لي سببتا وين وحيتا هاي ودالا شادا أنا وأنا دام سنين دالك دالديجستا وأنا دام سنين وي قويسسكا دالديجستا وأن ديوان رسمي الحين مركا شرعي أنا وحير قلنا يا إن وحيالينا لكوسو هوس دوغالي يودن ومر والباب الدولة قار كود يكمل مرسيونا ين إنن استاندر كود يسوقر نو هالكاسنا أن هروغا دغنو هذه آد بوما سنتين وحاجر قويسسك سيدوك له ديوان قلنتو دو قفك دو قرس دو دي والغا سارا يقفك سنجل كا لبقو فالسوك هنا يقويس بين غنا يان عرول بيدالا يان والو ديوان قلنا يان وحافظان سيدنا إنا لسعنو وإنت قويس ودل كان كدي سن وكدي وانقشن طبعا دي قابب كان لسكو قرس دي واسن غانا يدي ديوان قلنتو دا لكن كله وقد بسيردون ماشي هاسي كل ما نيسا وحودان إلا ديوان قلنا نقول ساعد بوما سنتين